gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye jaamac shabeel goodha weyd waxaa telefiisha kala hadlay xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye waxa uu sheegay inaan adigu afka xisbiga aanad haba yaraata ku hadli karin arrintaas sidee aragtay arrintaani iska hadlay weeyaan afka xisbiga anaa ku hadli jiray anaa ku hadli doono waxaan isaga weydiinayana maaha gudoomiye golaha dhexe ahay siyaasada xisbiga golaha dhexe go-aamiya golaha dhexe anaa u gudoomiyaha meeshuu ka keenay tanna maanta markay tayadii noqotay ee kursi ku fadhiso madaxweynuhu noqday haddaad sideeda iska xigsay muuse suurtageli mayso ahlulbadar ma taqaana ahlulbadar baanu arrintoodana waxa dhexgeli kara oo keliya nin nala soo dhintay oo halganka nala soo galay oon maalin naga baydhin raggii reer sabatan kusoo xiniyo xoolo beelay aninba anigi masaarinteedii geli karaa koosaar maxamuud telefishanka eryal hargeysa